daawada halkan waxaynu igu soo bandhigi doonaa sirta ku duugan silsiladii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya, taasoo aanu si gaar ah ugu gorfayn doono waxyaabaha kalifa inuu iscasilo, ma isaga iscasilay mise waa loo igmaday inuu iscasilo. Haddaba dalka Itoobiya waa dal guuno oo siyaasadeeda sida loo fahmay adag tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynaha ama madaxweynaha cusub maxaa loogu doortay shaqsi gacanta midig u ahaa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, saaxiib dhowna uu ahaa madaxweynaha hadda ay doorteen. Cabdi Maxamed hadda ma isaga iscasilay mise waa laga xoog badnaaday oo xoog ayaa lagu casilay? Ma isagu xabsi ku jira ayuu iscasilay mise isagoo bannaan jooga? Ma xisbi ayaa ka codsaday inuu iscasilo mise laftigiis ayaa go'aansaday inuu iscasilo? Haddaba si aynu helno jawaabta buuxda, waxaynu eegi doonaa dhinacyo badan oo ku saabsan iscasiladiisa. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxay go'aansatay inaanay dhiig ku daadan inqilaabka lagu sameynayo madaxweynihii hore ee kilalka shanaad, isla markaasina si kasta oo shacabka loo badbaadin karo loo sameeyo si aanay fadeexad ugu noqon ra'iisul wasaaraha talada shacabka ku yimid ee Abiy Axmed. Labadii maalmood ee u dambeeyey intii ay dhaceen rabshaduhu, waxaa loo go'aansaday sidii si nabad ah xilka looga wareejin lahaa madaxweynaha hore, dadkana irbadii suuxdinta loogu midi lahaa, taasoo ay diyaarsadeen ana ahaa qorshihii ugu fiicnaa ee xilka looga qaadi karayay, taageerayaashiisana loo dejin lahaa. Hase yeeshee waxaynu cabirnaa sidii ay u dhaceen aroortii rabshaduhu u dhaceen. Hase yeeshee waxaynu cabiri doonaa sidii ay rabshaduhu aroornimadii u dhaceen. Waxaanay ciidanka federaalku uga baxeen magaalada dhexdeeda si aanay dadku isugu dhiceen, waxaana lagu amray in aanay dadku dhibaato u geysan. Kadibna waxaa la isku dayey in waanwaan lagu dhameeyo oo si dhib la'aan Cabdi xilka looga qaado. Hase yeeshee wuu diiday, waxaana meel walba isaga yimid ciidanka u carbisan ee new booliska loo yaqaan, kuwaasoo hubkii ugu waaweynaa haysta ee loo yaqaan AK-47. Ciidamada federaalku marka ay jigjiga soo galeen ciidamadii new booliska ayaa loo sheegay in ciidankaasi xadka u xidhan yahay, isla markaasina meelna aan loo socon karin. Sidaas darteed ayaa wadada beneeyey. Markii ay wadada baneeyeen ciidanku, waxaa degay magaalada dhexdeeda goor habeenimo, waxaana la tusay quwad aad u badan iyo ciidamo aad u xoogan inta ay ku xirnaayeen magaaladaasi. Waqtigaasi waxaa madaarka jigjigaad ka talinayay ciidamada federaal, diyaaradahooguna ay deganaayeen. Arrimadii isniintii waxaa ciidanka new booliska lagu amray inay dhinac isku maraan. Sidaas ayaana loo qabtay Cabdi, awooddii militari ee deegaanka, laakiin waxay cabsi gelisay guud ahaanba ciidankii uu ku faani jiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee loo yaqaan new boolis. Intaasi markii ay dhacday, waxaa garab ka mid ah xisbigii lagu amray inay fadhiistaan oo ay doortaan hogaamiye cusub oo ay weliba ka dhigtaan wasiirkii maaliyadda Axmed Cabdi Maxamed. Sababta arrinkaasi xisbiga loogu yeedhina waxay ahayd in Soomaalida aan jeclayn Cabdi Maxamed Cumar marka laga tago inuu tago. Sababta intaas xabsiga loogu yeedhiyeyna waxa weeye, Itoobiya way ogtahay in Soomaalidu ayna jeclayn Cabdi Maxamed Cumar marka laga reebo qoyskiisa hoose oo ummadadii xilka haye maal qabeen ka dhigay. Si markaasi loo aamusiyo qoyskiis, saameyn aanay u yeelan ayaa inaadeerkii xilka loogu dhiibay madaxweyne ku meel gaadhana looga dhigay. Ujeeddada ugu weyn ee tolkiis looga dhigay madaxweyne waxa weeye qaska ay sameyn lahaayeen maadaama madaxweynihii qoyskooda la bedelay, magaalada jigjigan ay u nabadgeli lahayd. Sidoo kale garab ka mid ah xisbiga ee doortay madaxweynaha cusub ee arag madaxweynaha la leeyahay wuu iscasilay ee Cabdi Maxamed Cumar, balse mas-uuliyiinta gacanta ku hayay uunbaa u sheegay inuu iscasilay. Ilaa hadda inuu iscasilay afkiisa kamu sheegin, mana oga in weli la doortay madaxweyne isaga bedelay. Sida xoogaa xogaali ayna soo gaadhayaan, laakiin garab shiriyay uunbaa la sheegay in ayagu ogaayeen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dambaar, Muqbahiye Caalamiga, Badacsoon 4 TV, magaalada Hargeysa.